Shirkadda adeega bulshada ee Dhaweeye waa shirkad adeegyo kala duwan u qabata bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan reer Soomaaliland. Waa shirkadda adeega isku socodka magaalooyinka gudahooga iyo waliba qaadida alaabaha delivery-ga, somgas iyo adeegyo kala duwan oo aad ka dalban kartid adeegyada ay bixiso shirkadda Dhaweeye. Ayaa bulsho weynta reer Soomaaliland gaar ahaan dilawada baabuurta ee shirkadda Dhaweeye ka shaqeeya ugu bushaareysay in ay siin doonto abaalmarin gaar fitisa kaasoo ku guuleysan doona dilawarkaasi joogta u shaqeeya bisha afraad ee sanadkan. Shirkadda Dhaweeye oo abaalmarintan ugu talagashay in ku raaligeliso macaamiisheeda kala duwan ee ka shaqeeya dilawarada kala duwan ee ka shaqeeya shirkadda Dhaweeye, uguna talagashay inay ku raaligeliso iyadoo hore u bixin jirtay abaalmarinimo kala duwan, ayaa noqonaysa abaalmarintii ugu weyneed ee shirkadda Dhaweeye ugu talagashay dilawaradeeda, kana farxiso qofkii ku guuleysta in si joogta u shaqeeyo bisha afraad ee Abriil oo idil. Haddaba sarkaal ka tirsan shirkadda Dhaweeye Farax ayaa leh weerar ayaa ka warantay abaalmarinta shirkadda Dhaweeye ay bixin doonto iyo sida ugu talagashay iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka dilawarka ee ku guuleysan doona abaalmarinta loogu talagalay ee gaariga fitiska. Waxayna tiri, shirkadda Dhaweeye waxaa igu bishaaraynaysaa in darawaliinta ku shaqeeya adeega Dhaweeye ee magaalada Hargeysa la siin doono ama lagu abaalmarin doono gaari fitis ah. Gaarigaasi uu ku guuleysan doono mid ka mid ah darawallada ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Shuruudahaad ugu guuleysan doonto darawal baabuurkan waxaa ka mid ah inaad si joogta u shaqeyso 1-da bisha Abriil ilaa 30-ka bisha Abriil oo ah muddo 30 cisho ah. Inaad ka mid tahay 20-ka darawal ee ugu shaqada badan uguna shaqada wanaagsan muddadaasi 30 maalmood ah ee bisha afraad. 20-kaasi darawal waxa ayna siib u yeelanayaan inay ka qayb qaataan tartanka loogu guuleysanayo gaariga fitista, isla markaana uu mid ka mid yihiin noqdo guuleyste. Haddaba darawal ka mid noqo 20-kaasi darawal ee ka qayb qaadan doona tartanka lagu helayo baabuurka fitista ee ay bixinayso shirkadda Dhaweeye.